السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دوادا سوح وناكسن خيار تشرفت لي ميل والبا أجوكتين وان إذا سلام هيا ودق بلو كبلو فارح ولا الكيس معو كيكا يا راب بشير بلا متانين حسن قرد ساحب كيس قرش ودرس كيس كنا ولا أورا ونا قرسي كوسا هاجابا كجالكتي مع الشورية بنا وين شنطة بقى بقوري أمن هراء أو سبح إيتا أنك ساعدني هذا أجوغو و وحان أمالينها إنا إتا أفرتي أو سبح نمو و 4 AM in the morning. عليكم السلام. سو دوال دقنين داتك مريك جوغو كسعوتو يعان ماان تبرتني كفافينها دقبلو وحي لوغا برتو حا وناق أمد سوماليات ميلو البئي جوغان إن معناها شعب كسوماليات دل يدبوت بجوغو وراقود لغتاليو ومان توضن اللقف وقادو وحي وراقه او ايقا واحترها ينا اللوسو قد بيو يا شير على دو فيديو شير دا انت سو جيدو هلا قارسي وقتي ساعة الغافور دقبلو ساك سوكع والليبان عالي واشقين هاي شقا سوكع ما شاء الله وارساق قدام برسن هنا ان قد بيا او هلو قد بيا ساحيبهين دقنين تني dad ka mareekanka joogo yaa la hadli raba maanta ma garanaysiin mareekanka ku dhaqan gobolada kala duwan ee dalkani mareekanka joogan Soomaaliyana ma sha Allah waa ba kacdabo oo tareenkeed uu dhaqaaqay meel fiican ay maraysa wanaagii uu fogaade fiicnaantina waa socote Abdikariim Cali Buraki alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakaat hala gudbiya gudbiya maat waxaa la hadli rabaa Soomaalida qurbaha ku dhaqan gaar ahaan Mareykanka joogto waxa waaye oo sida idaacadaha ka arkayseen oo maalmahan ay dhan la faafinayay in shan kun oo Soomaali ah dib loo celin doono oo lagu celin doono Soomaaliya wadanka Soomaaliya nabad iyo baraara ka dhalate laakiin dadka qurbaha joogo waxbay ka soo carreen waa soo baxsadeen gaajo iyo dib iyo rafaad iyo magarraysa iyo dil iyo balaaya laga soo carre oo Soomaaliya markaas ka jirtay wada dheer ay soo mareen waa soo taariibeen qaarkood reer hooda keenay qaxootiyada ka soo dhoofeen adi waa wada dheer la soo mare oo aad u fog wadadaasi wada kooban oo qabow ma aha kulli wada aad u xun oo waxa wadada la soo mare wada aad u dheer waaye qofku markuu North America iman hayo easy ma ku iman ama 200 kun ha ka baxdo oo boosa ku gadan hayse ama ha ka baxdo 100 kun ama 100 kun oo dollar ha kaaga baxdo si wadan kari aa u imaatid alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh soo dhawaada fadlan gudbiya share dhan saaxiibihiin hello gudbiyo waliba kuwa qurbaha mareenka ila joogo arintani hello gudbiyo wadan kari dadku macnaha ciyaar ma ku imanin garanaysiin dadku waxay wadankan u soo mareen markay iman hayeen muddo dheer waxa uu bacdi tahriib iyo magaraysa iyo adiga isxambaar iyo magaraysa qaar qaxootig jooge oo galeed cunhay qaar magaraysa soo carre maasha Allah wadankan ay dadkii markay maadeen Soomaalida qaar waa la kala baxay qaarna waxa bacdi shaqo iyo wax iskaadeen qaarna waxa bacdi daayir intii lagu keenay si macnaha maskaxdood I don't know macnaha commentigaas ma galahay laakiin kulli general good waa un la iska fahmay sababta meeshan ay qof walba u imaade waxa baa dadkiis iyo dadka gudaha jooga inuu wax ka taro ma garanayso wadankani americana waxa baa wadan waa immigration weeyaan wadan ku dhan dadka jooga qof macnaha wadanka isla heysiin karo oo ku dhig karo wadankani ana iskale oo kaaxiga male waxaa baad cadaanka madawga mexikaanka soomaaliga yurubiyanka eeshiyanka wax walba wadankani waxay ku imaadeen immigrant ku imaadeen magaraysiin marka kuwa soo tahriibe ee boodarka ka soo boode ee markaasii sharciga weydiistay ee arintii markaasii ay qorteen isdaba marte kuwaasi gooni waay magarays weeyriin ma badno shanta kun qof waxay u badayeen dad wadankani ku imaade si sharci ah qaxootinimo ama muxuu ahaa responsor lagu keenay oo wadankani ku soo galay si nidaam ah
ودنك مركي مادين وحا بعد دنبيه ير يرقلا اما دنبيه وين اسكو جران مركا ما انت وحا بعد ارنتي انترام سيفتو قلك كربحي سيفتو قلك كربحي وحا بعد شان كن او سومالي يوربا انو ترحيلو وودنك كعليو dad badan oo Soomaali ah safaaradda Soomaaliya ay ku dhagan yihiin safaaradda Soomaaliya aan ani waan tagay waan u dhaba galay ma garanaysiin safaaradda Soomaaliya ayadaaba caga dhaadheer ku taagneen cagahaad way gaagaaban yihiin runtaydi sheegay waxna ma diidi karto waxna ma celin karto intaan daba galay oo fiiriye oo baare oo naciib badan ka fiiriye yaa waxaan arkay in ayada naftirkeed ba ku taagneen caga dhaadheer oo cagahaad ba ay gaagaaban yihiin ma garanaysiin سفارة سومالي حقا نغدك ترام مركي او كامبينك او كجري او كامبين غريسن هاي او مركاسي او الولاها دورشد او كجري وحو بلان قاده ان ودن كني او كساري دونو كو يتون مليون او دد عن شرعي هيسن اي دد دب يقال او شرعي اللو دي دو ياسكو كجران وحو بلان قاده ان معناها سند كهوري اصون دميسن انو دور مليون ودن كساري دونو دور مليون واحد بدوا انك وحا حتى بسنت مقارن 5000 هذا اللي سو ابديت جري او ويب سايت كا ايميجريشن كلو سو ابديت جري او لا دهي 5000 او سومالي او رج اي دمر اسكو جيران يا غير كلا قبر او حلو جيني سوماليا marka digniinta iyo waxaan aniga aan idin ku dhaamoon idin sheegir waxaa wada kale dadka ugu badan ee sharci la'aanta ah waa dadka latino ku yimaado dadka mexicaanka iyo honduras iyo salvador iyo brazil iyo dadka ka yimaado dadkaasi ayaa sharci dadka sharci laanta u badan oo markaasi waxaa bacdi aan wadankani wax iska gnoolihiin muddo 20 sano 30 sano ayagoo sharci laana iska gnooliyeen macnaa aniga education haan ma idin baray laakiin dadka soomaalida wax baa gale ma garanaysiin wax iga galena waxaa bacnaa soomaali waara u naxaya qof Soomaali ah oo wadada dheer soo mare oo intaas oo baday soo gooyay oo intaas oo qarashe ay ka soo baxday oo America ya Allah ya ummad ku soo gaare magarays in maanta bacdi laga yaaba inuu khald yar laba jeer baabuur lagu qabtay tigide fiiri sharciga waxaa day soo dhajiin la sheegay qofkii laba tigid saddex tigid oo speedine asoo baabuurka xawaara la dhaha luqad Soomaali waa isku fahmayna mu qofkii lagu qabtay asoo laba jeer baabuurka sanad gudihiis laba jeer baabuurka soo speed garen hay la qabtay oo tigid la siiyay taram uu waalay magaranays maalin dhaw tani waa ku mudaharaad hay waraa Soomaalid faraha ka qaadan ku dhahay dad kari Soomaalida waxa bacad dad geeska Afrika imaada waay magaranaysin faraha ka qaadan ku dhahay waxba markaasi waxa bacdi sawirkay ya darbiga ugu dhijisay laakiin aniga anoo doqbalo we America series senana magarays wa sharci wadankan waa qaat mar horan heystay laakiin waxaan la mid ah muwaadiniinta wadankan ay sharciiga kula magaraysa markaasi xuquuqna kula oo hadli karo ama community ahaan oo hadli karo marka dadka Soomaalida ee intaasi dib soo mare oo soo tahriibe oo wada dheer soo mare maanta waxaa bacda arin naxtin la weeyaan in maanta la dhaho qof baabuur laba jeer waa two times magarnays laba jeer hadii baabuurkaadu laba jeer lagu qabto oo xawaara macnaha markaasi saanka ku dhagan speedka markaa lagu talgalay wuxoogoo shan ka kor mare booliisku ku qabanahay mu yaa waxaa leey bacda waa uu la qabanaa waa uu la turab magarnays sharcigaas waa inaan Soomaalida ee kacaan gudiga aan maxaa Somali community Minnesota Somali community and Ohio Atlanta hadda waa ka bilaabatay Atlanta dibka ka jir waxa waa dhaleecaanahay dadka Atlanta degan dad waxa bacdi Soomaalinimada inay iska weynaysiyaan rabaan ku dhahay wadanka waxaan soo galay 1970 aan soo galay 1944 soo galay dareed Soomaaliya te wadankan ay dadka degan waa dad adduunyadan ka kala imaade oo waxa bacdi immigration ah cadaanka madawga mexicaanka asianka everybody wadankan immigrant waa community markay isku duuban yihiin oo dad isku duuban ay yihiin magarays oo markaasi dad macnaha isu dooday ay yihiin oo markaasi ay yihiin bacdad xumaanta iska dhowr ah
ولنا لقب تي قبلنا لقب تي أتلانا هيبل ويكونين قبل هيبل كده شن حاجة قلة سومالي كوميونيتي نوات شاكن هايسا فيري هذا ولاش رجع لقب تكو أو سو تهريب ما هو جي كوا كلته ورد دم بيجاد وحاب بعد وح قف معناه ودن كان جوجو فيري كوميونيتي ودن كان جوجان وما لو تولاش اللقب تقار إلا اللح مقرئس وح اللقب تا إيمان تلو عل الربو أما قارو أول اللي عليه ما لوت كوا وح اللو عل الربو وح مسكح ذا بلا آذن قلها ما هذا رأي أطلعنا سومالي دقن اسكو دوبنتين أو لوير عقب ستان ومركزي الله فيرن قبرنا يويل كل لقب تريه بالواي ما حق يقرا ورسوماليا تأوكع ما قرنايس هذا مرك هذا باللبن هاي هذي كوي شال اللعلي كوي شال اللعلي هذي ريه باللعلي وقبيل هذي مركزي كذا الأوقات دقتي ودولو الدفدرال كمرايكن كرأت كجعون هاي سيد مجا سوماليا إنا كوميونيتي سومالي آتا ومركزي سومالي ذا كوميونيتي بود أو عقب من ربتيد والله عقنا كده البنا هي سنتك والمعذر رضا حفيز كهكين ستي ما أنت وحاول ولا شاء يا أبهاي اللي قبر بكورن اللي المراكن عدك نارن كرتو إن إسبير إن تجد لقو قبته أما بوليس هو استاجي مجرتو قفوا البوم مراكن وجو حتى كنيه مدحونا النوع مقرر كنيه مدحونا النوع حتى ترام ولا استاجي بوليس قبته ما قاد تجد وقات عروك أسير كوركيز فيري مقرر رئيس ورقف مريكن جوغو او بوليس اون استاجين اصو باور وددان سيه كوه ده مجرو سو ماليه تارجت وانا ايدي شيك دقيسته والا تارجت غرين هايا مركي دورشة ده اي جرتي او منيسوتا سو ماليه بدانه تكن إلا اي بغول كون او قفو سو ماليه يا منيسورا كونو استاد اوف منيسورا وا ديمقراطي ويان مقارنا يسا حسبك ديمقراطي تاري وا بلو استاد ويان نكرر هذا المدحونها الريبوبليك كان واي والريب مقرنايسين مركو دورشات كجرة وحدار كمرة من السوطة إنو وحكا بدلي دونو عدانك حق الدقناء يددك إيشيان كمن السورة الدقنائين يا سومالات ديمقراطيك أقرو دين ترامو كحناقة إن باركو كدك تولود دي دي إنو مقالات أقرو سوفي عيد دقائستة سومالا وحي تارجت أوته أو 5000 سومالية اللو حير الربا أو لو تاريمي ربا إن ديشيك دقائستة مقالات إرو قلو ولوين فات قريو ولو دي دي ستاد اوف منيسوري وحينا أمنيقا ما حاسلين كرنانك مقالها دا ادي إماني ودك كان بين قريساني ادي كو جرتا مقالها ديار دي سولتاقا إلبوركا إلبوركو أفر و كواني قداتك قدودة لده مقالون تم كشيقا هاي يو إلبوركو كلها اللو حود البلنوا حفيز كماركي أنقبتو إنان بعد الداد كاني سوماليد لده إنا معناه أن ورك كيرو دمط ور إنا ككيرو ويان سوف عيد جيسو. and عيلكي وتاس وكغادة يا وحاب بعد حفيز كاد مركو قبصدة في رقوم يذاه كلام ملشك شيجين. قوم يذاه كلام إله غبر رب إله حير رب اللي ملشك شيجين. because of هذي لشيك وهو نسود غرين نكري. so ما له حالة لو جد بيه أو كو إسنيج إيه والرفيانين إيه يا وح قرها ين الدقيستة ومقرئسة علو شوت وشقيستيالة وقف والقف كروس ومالي أنك النحينين قف كروس ومالي إنه معناه الأكتوت كنور هذا أربين وكلها أمريكا يعني مرة سوقلة مريكا مدبضنا كنور كلها ومعنا أمريكا سي خلط إسكدا الدعية الدقيستو كوه سي وح قرها يو مقالة قرها سرتي سومالي ذا بحين هايان والله بين ما سرتي سومالي ذا بحين هايان وحلو قد بيه نكري إن سوماليه داد اسكو دوبان أي سنهين وحلو قد بيه نكري إن سوماليه بعد داد قبيلو أو كراس أو سعودو أو كوميونيتي اسكو دوبان أو دودي كارو أو لوير قبسان كار إنا إهينا لو قد بيه مقررس ويلا شري يا قبدانيل مانون بأيغو ريب إنتا سوماري إنتي جير كلاقبتو حمر إيا سوماليه لقو علين هايو أنا وان كحومه مقررس نروش أنا آن هستو إنه معناه قف كلو سومالي أو صدنت إنه أنا كحز دوين كأي سوري أرن حنواي أنا أتقبله وتم سودوين هاي هي هذا مرك واي هدي كوي سجاشن كي يبقول كدر هاد لعلي يكو هذا لحر عري إيه قبيل هاين هدر 5000 سومالي أو قبيل والبله أو سومالي قبيل كستله يا ما أنت اللي حرب إسلالية رمت هذي الشيء دقيست هذا هذا إسكو أكتي أو شرعي آذن قاذن إدقيسو أو غرين كارت آذ هي ستيد
او جرين كار اهي ستي ودن كاري او جرين كار اه ودن كار انتا قادة اسهل مانتي او صدح تيكت كوكو جيران ريكورد كوكو جيران او ولي شرعيقة هذا حرين هذا حرين سو لوير نهاير جري دقيسو سوف عيد دقيسو هذا جرين كار اهي ستي او اس اوكته ان او شرعيقة بعد بدرف ليسي استيد كالس كدب ماذا سوف عيد دقيسو Soomaalida hadda la soo bandhigay ee website-ka immigration ee ICE maxaa enforcement tiga hadda lagu soo qoray waa 4800 Somali men and women oo dambiye galeena lagu leeyahay iyo qaar sharciiga loo diiday dambiyada la galay maxaa Soomaali qof dilay xabsi ku jira dambiga sharciiga la isku diido fiiri waa shan qodob weeyaan marka sharciiga qaadan haysid inaad wadanka muddo 6 bilood ka bixin magarays ina adan macnaha an fulani aadan gelin markaas ina aadan gelin macnaha ina adan markaas wuxuu aha wixii kala tan macnaha ina terroristi waxa ay aadan ku jirin ina markaas waxa bacdi mid kale maxaa ina lagu xirin in macnaha adiga shan qodob oo markaas oo la dhaho an oo moral charges macnaha markaas ina diyaar u tahay wadan kale ina wax la qabsatid shan qodob oo lagu fiirinahay sharciiga hadda la qoray oo website-ka lagu soo qoray ee dadka loo taariibin rabo loo tarxiil rabo waxaa bacdi laba speeding ticket iyo hal xabo ticket kale ku raace yaa felony lagu bedeli fiiri waa misdemeanor weeyaan magaraas waa dambi yar oo markaas laga soo kaban karo weeyaan waxaa la sameeyay dadka wadanka ay ku nool nin aanan booliis u qabanin oo aanan markaas aanan la xirin xirid ma aanan ticket la siinin oo booliis sharciga revelis uu ka qaado oo wadanka ku nool benwa maba wax dhici kara ma because 24/7 gaari ayaa wadata booliiska 24/7 oo luuqo ku jir uu dhuumanahay ma garanays okay taasi ka soo gudub Soomaalida waxaa bacdi hadda laga qaban rabo waxay ku jiraan qabiil kasta oo Soomaali ya kamid ah hadii salaayto aad isdeeyse kuwii la qabtay ree hebelay ahaayeen reebelna macnaha qaraanka ka yaraado oo hal qarkood hal laga qabtaa sidaysi maanta reebel kasta oo Soomaali yaa laga qabar rab dhageyso maxaana loo qabar rab waxa lagu leeyahay Soomaalida dambiye gale aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh soo dhaw Soomaali dambiye galeen iyo Soomaali markaas sharciiga loo diiday inta sharciiga loo diiday soo tahriibtay in yar oo kooban waan ma badno kun xataa magaar hayaan subaxii dhageyso kun 1000 Somali magaar hayaan so 5000 kago 4000 people oo Somali ah oo wadan kale si legal oo sharci ah ku soo gale yaa la rabaa excuse in la qabto giirka la qabto dhab laga tuuro bacdi meel aan ognay afriq magaraays ogo hadaa maanta green card ah haysatid oo green card kaaga adrevelation kaaga boolis uu ku qabtay oo speeding ticket lagu siiyey is ilaali garbaha ilaali wallahi been ma been midii sheegay hadii a green card ay haysatid oo booliis uu ku istaajiyo dhowr jeer oo ticket traffic lagu siiyey is ilaali ha dabarka ilaali garbaha ilaali waa lagu daba socod sababtoo ah Soomaali hadda waa target magaraays Soomaali waa target waxa ay maxaa nooga darar markaa عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سو دواد فضل قدبيو دغنين تري هلو قدبيو صاحبينا هلو قدبيو ولو كو مريكا جوغان اوهايو مينيابولس سيار واشنطن اتلانا واي بقرح دبو اتلانا قبيلة سو خيمين هاين ريبل واي كري واي واب قدك كو جيران هاد مغارنايس كي شال هل هاي اذا عاد بي بي سي تك هل هاي اسك دغ هاي معنا اسك انو دنب قلن يا تيكت لو خري و كو جير هاد هادو شال او كيلها ومعناها سواء اسو ابابول لهاين ومركان سيل اسمال لها ومساجد دد يا ميلها كوميونيتي لوس كوغو ايمال لها او لغا تشل لها ونما يوم حان سمينا سياساتني هدا ودنك هوغامينيشو سيبي ان معناها انو غان بيدخين هيساي ما حان سمين ودنك ان شرعيه يا لو كلا بها لكن دي لو اركو ادو شرعيه كا هوسيو او شرعيه امين سنين او شرعيه معناها سي او غرب مرها والله وا لغا ريني بين ما ودنك ري ودن اد murmi ama qeelini ama abuqi ama waxa dad dhacayaan ma sharci iyo warqada shaqeynaya la buuxiyo ree Minnesota idil hal hadda dhageysta meesha Soomaalida u badan tahay xaqaasi weeyaan 4000
800 Somali men and women are wallahi billahi wadan kale laga siibir or ida cadaha dhageysta website ku haga shin border protection iyo customs gala akhriya wax ku qoran sababta Soomaalid kaliya loo sheege fiiri sababta kali Soomaalida kaliya loo sheege ee loo dheehe afar kun iyo 800 oo Soomaali ah ya macnaha aan xir rabna oo taribinayna magarays waa dhaartii uu maray weeyaan Trump sufaci dhageyso dhaartii Trump uu maray uu macnaha uu ballan qaaday uu dhahay bacdi Soomaalidan East Africa ka imaaday ee Minnesota rogey waxaan idinka Fox u dhamoqt waxaan idinka ballan qaaday uu dhahay inaan Soomaalidan ay aan meel idinka mariyo lama sheegin Mexican intaas oo kuno Mexican la xiray oo la tahriibin laba dhin intaas oo kun oo European la xiray oo la tahriibin laba dhin intaas oo Asian la tahriib oo la xiray dadka kale dhan jamaca la isku qabtay waxa bacdi waxa la dhawaa 1 million yan wadanka tuuri u dheer okay su'aalaha maanta inta wax dishe gaan ku jirtay ama tuuga ahayd ama waxade Soomaalida in yar oo fara ku tirsa weeyaan degeest waxa ay sheegay Minnesota ani waxaan ku noolaanow Duqbilowe muddo dheer ku doona ilaa 12 sano Minneapolis ku noola magaalada Minneapolis magaranays wallahi 12 sano aan Minneapolis sano Duqbilow aan ku noola 12 kaase aan nooleen su'aalaha degan way istaqaana waji garab magaranays am in hebel oo am reebel oo waa un les garna korkaas la iska yaqaana inta wax hadi dirtay ama tuug ah ama gaang ah ama balaay kale ku dirtay in la yaqaan waa la garanahay oo fara ku tirse laakiin marka balaagna aate oo Soomaalina aate oo muslimna aate booliska wadanka ay waxa bacdi taargida oo tahay baawurka marka gurga ka soo baxdid oo wadada weyn ee haweeg ay soo gashid booliisku ku istaajinay ma khalad ina gashay ku istaajinay waxa laga yaabaa baabuurto dhan inay wada carareys wadadan 65 mile per hour in lagu socday marka 5 mile ku dartay 70 iskaga soo booliisku ku 10 kaasay kale tay cadaanka waxa dadka kale waxa laga yaab inuu saqaban laakiin oo iskiina oo Soomaali markuu ku arkaado 5 ku dare 65 ku dare uu ku gushidani magaranays luqadana gadda ka tahay aksara leed ma murmik kamera durabu iska damini maxaanu u dhac marka maxay Soomaali sameeynaan tigida lagu Soomaalida easy life waa iska jecel la sufiin idii sheegay dhageysta record of Minnesota 2009 ki soo baxay 2009 yaa waxa research ay sameeyeen qoloyinkan ee magaraysa human rights ki u doodahay state ka gudiska doodahay boqolkiiba 99 Soomaalid markii tigid la siiyo booliska markuu tigid ku siiyo oo speed ine ma ku dhahay lacagta xaggan ku bixi ma ku dhahay tigidu ku siini maxkamaddu ku diri maxkamadda la rab inaa lacagta iyo waxa ma ka doodo ama aad tiraahdo guilty man guilty ana ama lacagta ay abis ana ba kamid aanu duqbalo idii sheegay easy life ka iska jecel leh booliiski tigidu isiiye waxa la yaab waxaan ee bacdi inay ma big deal ay ahayn laakiin markii aan maxkamaddi tago easy ka dhigani maba maxkamad hearing iyo maba qabsan hay iyo macna inaa waxaan ka doodo meesha kale gaas ka tagi tigid kale meeqaawo waxaan dhay waa $200 ama $100 weeyaan intaan maxkamad ku soo noqnoqon lahaa fiiri intaan maxkamad ku soo noqnoqon lahaa oo ninkana tigidka isiiye aan la doodi lahaa oo la murmi lahaa oo maxkamadana maal heblaay soo noqo waan ka dhib yaraasi tigidkana meeqaaw ay lacagna way helen rekordkaana waxaa lagu qori marba lacag hadaa bixise waa guilty toksuru boqolkiiba 90 warbixintaas ay soo baxday boqolkiiba 90 Somali community they don't go maxkamad ma tagaan maxkamad sare intay tigid u tagaan ma doodaan fiiri markii tigidka markii uu speedin uu sanad fiiri yaa dhigi kara sanad gudihiis aniga tigid booliis ma qaban karo ma dhigi kartid haddana baabuur aanu duqbalo wada hadda marka meesha ka baxo waxaa la yaabacday inaan leed ugu xirbaa ma si noqoto booliis uu istaajiyo isla markiiba maalin kale baabuur aan wada wada kare cid lagu weeni male meelaha la iska soo galay idii sheegi dhageysta wadan kale dadka waxa laga yaabaa qof walba inuu tuugnimo iyo dambi uu garanayo qori inuu qaato uu dad dhaco ama dad uu dilo magarays dambi waxyaabo noocaas uu u garanayo warhooy waxaase waa laga tagay Soomaali runtaydii sheegi dhageysta maanta waxa la soo qoray
شان كن أو سومالي الربع إن لو حرو ووحي إيزيغا آكاد لغتين ويان والله بين ما وحي إيزيغا آكاد لغتين ولسها الشدي ولد إيه إنتا المحكمة داني كسور نقول لها ووقت إيقدلي لهي ومالون والبيت معناها برتني لبس على صدح ساعة فضل لها وصدح ساعة هدابت قرين كان أيزت وشرعي ودنك إنها كدها تقاربت واي صدح ساعة لبس على محاي كان نبي إنتا سو سنابت سو تهريب هيسي وإنتا سو سنابت مرايكك أسو عرهيسي دقيسو مركا مانتا وحابع وحي إيزيان كدقين هنا مانتا لسكاك إمادي شرعيقا مانتا لقوري أشان كونو سوماليا لرب مانتا اللي قد تهريبي ولحرو ودبلو علي لرب وحاو لابا تيكت او اسبيدين تيكت هادي اقادت ايه ميد باركين ايه او سردح ايه كوتاكت فولونيات ايه مستمين رويكاتاكت سوف عيد دقش مستمين ردن بيكير يرا امركا سي اديك ايزي اكا ديگان ايسي واحن ايوا ترافيك فاليشن ايه ديسي ويكاتاكت لابا تيكت او اسبيدين وان ونير قده هز 2016 حدا سوما لغا سو قد بين تو جرين كات ادو هستو 2016 هادو بوليس لابا جار كو استاجي او speeding ticket او كوسي او violation fare moving violation ticket لغو سي واحد دونتا نقطو اما light كا قبنا هان نقطو اما وحابة بعد فريجة كا جبنا هان نقطو اما بريجدا او شقينين هان نقطو اما وحيابة كال هان نقطو هاديبا لبات ticket لغو سي او ticket ستحات او كور راعي ترام قورتو كو دقية كورر ترام نيكي لداي قورتو كو دقية بلانتو او كاقاذي فوكس قلوينك فوكس بلانتو كاقاذي يو او فرب مغارات مالكم مينيسوتا الى بوركيت او كقطبين هاي يا مالكم مينيسوتا او كقطبين هاي الى بوركيت ود مقلهيسين وخي او دهي مالكم لوستن مي مخو مين بورلاند مين ستيت كمين لدو مالتو كقطبين هاي ود مقلهيسين توس وخي او سو قاته انغو توس نوغو سو قاته وخو دهي ور سومااليدا وخاني ودان كه روين او دهي مغارات سكين افريكان مسلم هادرنا فيري مخا اسكو درسني مدو افريكان مغارات African Muslim dabeecad adeeg magarays easy life easy arabno waxa ay dhinaas ku darsanay iyanagu isximinayno oo ninkani reebal waay ninkani qabiil hebel u dhashay ninkani qabiil hebel u dhashay anagu isximin reebal aad diin laga taariibiyo oo la tarxile maxaa qaraanka ka nusqami anagu qaraanka no kordho kaga badanayn waxa ay seebeen waa runtaydii sheegay dhageysto والله ما أنت 5000 كان سومالي للتهريبنا قبيل كم غنمال قبيل كستوه سومالي يا والله أنت ني كجرو أما دارو هو أما هويو هو أما إساق هو أما الرحوين هو أما مدبان هو ما أنتوا كجر تكور أما ناذيركا أما ساحبكا أما ولاشا أما أذيك النفتركا مقررايز يا كجرو فضلنا لو قد بيار أنت ني مقررايز مركد دقنين توحو كسعوتا شعبك سوماليات غربها ني maraayga ku noola arintanay easyga ka dhigtay ha arintanay easy ka dhigtay ee tigada iska qaad qaadanahay ee boolistanay macdanarka cunahay wuxuu intay easy ka war aan american citizen aanu duqbulo we magarays waxa ma ka baqay laakiin ana idin kiciyo runtidii sheegi idinka dad ka baqaysan kaca oo waxa idinka dantiina sameysa maanta for 5000 somali waa dhaqaale badan oo Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee gaajaysna ebaarta wareed 5000 ee Soomaalida maanta waxa ku hoos nool aan midkiiba 5000 oo qof qoys oo kala ta ku hoos nool oo bil u dirhaya hooyadiisoo gaajaysna Afrika joogta abiisoo gaajaysna Afrika joog walaalhiisa joog arurtiisa xagaas ay ku nool oo gaajaysan magarays intaas oo bil u dirhaya oo lacag u dirhaya maanta di marka ninka la qabto oo la tarxiilo dhaqaalaha ee reerku ka guu reerka dhulka galhayaan magarays dabka kadami marka maanta waxa la rab Soomaalida Minnesota degan waraays ilaaliya garbiina fiiriya hadaba laba ticket iyo ticket saddexaad oo ku raaco saddex ticket oo record ka drive license uu kugu jiro stadiyada qaar kood ad ku nooshiin Minnesota daba ka bilaabta si hoose uga bilaabta magarays ina community ga uu nusqa maal rab si hoose uga bilaabta qolada federaalka ba loo gudbinaa hoosta loo gudbinaa ninki 3000 tigid heesto waxa state-ka wuxuu gudbinaa federaalka weena ku raadsan hayaan wallahi bilooyinka soo socdo aleeku salaam waraxmatullaahi wabarakaat bilooyinka soo socdo is ilaali hadiiba green card ahaysatid green card waxa weeyaan sharciiga permanent resident legal loo yaqaan hadii ahaysatid oo dambi yar aagashe wariya garbaha ilaali idagayso garbaha ilaali shaqada waa lagu daba jir
guriga waa lagu daba jir meel baa joogto waa lagu daba socod qolooyin van wata van ay wataan boolis oo askilaalinay oo blue light ka shidahay blue light ma wataan qolooyinkan vanka arurta lagu qaadanahay oo magaraas vanka arurta lagu qaadanahay islaamaha ay wateen yaa lagu daba socod waa gadaasha la daba socod waan meel bad maraysid bil lagu daba socod isilaali had somali community ee minnesota odayaasha ee urjoogyaasha yalla hadla isfacay dhageysta war maanta hadda dadkani u hiilisaan waxa bacdi walaalka ay hooyadaa u hiilise haddaan maanta ogolaatiin in 4,000 la celiyo oo maanta aan looyro u qaban weysaan oo soomaalidani la gacan bidixinahay ee discriminationka lagu sameynahay aad maanta kala hadli weysaan oo markaasi bacdi aa qabiil qabiil intaad xafiiso u furateen aa rabtaan bacdi maanta reebel reebel laba laga qabte suuqa magaalada maxaa lagu sheekaysanaya maanta dadka awsaad joogaan waxay idiin sheegay dhegaysta wax yar oo xane maanta maraykanka waxaa looga sheekaysanaya meelaha fadhi ku dirirka wuxuu kula war reebel 4 maanta laga qabte reebel kalataa 6 laga qabta maanta oo laga tarxiili rab war soomaaliyaanne taraa ma garanaya hawiyana ma aqaana daarooda ma garanaya saaqna ma aqaan laakiin duqbilow iskiini soomaali oo muslim inuu yahay arkaane ma garanays he don't know my name ma garanahay magacii ma garanahay meelaan ka imaada ma garanahay qabiil aan sheeganahay waxa sidan ma aqaan laakiin aan soomaali oo markaasi immigrant aanahay oo dadkani aan soo gale uu ii jeedaa ma garanays maanta waxaa bacday soomaali community ohio minnesota atlanta waaba iska daa ha la qabta xataa kii b b c da kala la tarxiiliyey oo xer oo maanta immigration gacanta ugu jiro ma garanays soomaali community ohio minnesota war maanta kaca maanta dadkiin u kaca dadka maanta soomaaliyeed ee wadnaha gariirhaya waxaa maanta uu istaaga inaa soomaali aan nahay oo isku duubannahay oo discrimination aanan lagu samayn karin oo waddankani xuquuq waraa anoo duqbilow soomaaliyaane soomaaliya maanta matalaya waa 4 in the morning suuxnimo weyaan shaqaan hadda soo gale waan shaqaysanhaya shaqadaa aan shaqeeyey isteedka aan deganahayna lacagu iga qaadanhaya federaalkana lacaga iga qaadanaya beejeyga ani aan shaqaynahay yicugula xisaabtam hayaan soomaalida 100,000 soomaalida aanna maraykanka aan joognana war sidaasoo kaleana qof walbo soomaali wuu shaqaynhayaa beejeyga aa qaadatid isteedka iyo federaalka labadaba way kugula xisaabtam hayaan labadaba waxay kaa goosanhayaan lacag badan bay kaa goosanhayaan lara mari idhegayso lacagtaasee lagaa goosanhaayo waxaa bacdi adaa shaqaysta dis saacaddan ayaan u taaganahay this morning oo saacatulqaanfuur ee tahay yaan waxaa bacdi aan shaqaysanahay maxamed taraam ana lacagta taraam muyla shaqayna hadda isweydii hadda madaxweynaha taraam iyo macnaha qolooyinkan statka governorka anoo duqbilow hadda shaqadaan ku jiro miyay shaqaynahayan maya anaa xoogay shaqaysanaa bartan taagan soomaa haa xooggii aan bartan u taagnaa u soo kacay yay iga qaadanhayaan oo iga goosanhayaan xuquuqan ku leeyahy xaqan ku leeyahy laamiga la dhisahay lacagtan liga goya lagu dhisahay askartanay la siinhaya ee dadka soo qabanaysa lacagtii ani liga gooya la siinhaya ma garanays waxaanay la dhisahaya ee bajet lagu leeyahy duqbilow lacagtii laga gooya iyo soomaalida iskale lacagtii loo gooya yaa lagu bixinhaya marka maanta soomaalida minnesota degan waxaa laga rab war kaca maanta inaa kacdiin oo communityga inaa kacdiin war maanta haddii aa sahashata walaalkaa ama wiilka abtigueed ama wiilka adeer ku heeda wallahi maanta la xirab 4,000 5,000 oo soomaali ah dad yar maa targetana waana la targeed garaynhayaa ma garanays waa targeed banne anoo duqbilowe taraa maanima ka baqahay barito saara dheydan ama gurigiis hortagi rab saar dheydan ilaah hadduu i gaarsi mikrofoon intaan u qaato yaan anoo duqbilowe codkay gaarsiini oon u sheegi oon dhihi wariyaah targeed ma noqon karna annagoo soomaali ah ma garanays idhegaysa marka idinkoo soomaali ah oo ohio minnesota degan war soomaali communityda xafiisyadani faraha badan aa furateen isku keeno oo hal meel awoodda ha laiskugu keeno hal awooda noqda oo waxaa bacdi dadkani targetka leeyahy looyaro u qabta inaan soomaali mid aanna ha la tuso inaan taxi bayrna ha la tuso inaan waddankani xuquuq ku leenna ha la tuso inaa waxaa bacdi waddankani annaga aan annaga markaasi dadkan kaleeto ee waddanka u dhashay aan la midnahay oon taxi bayr aannahay oon xuquuq ku leennahay oonala taarget garayn karin ha loo sheego fadlan videogan gudbiya duqbilow kabloo faarax walaalkiis mucow kii ka yaraa bashiir ballan mataanaan
حسن كورة شعب كيس وانا دي سلام معه اذيق شعب كينه او من سورة دقن اما هواية دقن حدا الله بطيق اتقاهاته وراه فان كنت بصعود هدا ارتد فان قاري فانه او كداشا سعوده انكا هرهين انت هافر انت قيسو انت ها هدا فرويسد اسوار قاد وحاجة سويع مينا اوغاية سويع مقرد وحالا يارب انت ها انا فرتد وحالا يارب بعد هدا الله بطيق اتقاهاته شرعيق هدا حاري لوير نهاير قريسو انت قيسو كوني سو تاريب قوني ويانو حالا هلا كو جرين كار كيستو مركزي جرين كاركا طوانكا سنة اللسي يتين يريس برمن رسنين تليه قاتين إنا ودك شرعي كويستاني أمليينهن شرعي ودك مكويستيد ما تتارقي ذاته حدي ما صدح تيقد آقات أو فولوني أو سوبدلي ولو سيفتو كولا كعربت وحال غارب ما انتا كع أبليكيشن كيسكا حريسو أبليكيشن كنا لوير أو هاير غيري لوير هاكور برستيد لوير بهدو مر ومعنا غرب كاتاقية عدكو قدك داقي مالي أرو دقبلوه كبلو فارح ولا الكيس معو كي كيرا بشير بالله ما تناين حسن قرر صاحب كيس سومالي هنو راتو مقررنس سومالي ده ميولو البئي جوكتو ها اسرعضو وانا اذا سلام ماه فضلا فيديو قن هلو قد بيو دادك ايقو سيسان ها قارو مقررنس وحال قياب انا انتو ضبطن ايسا وحبقو قين ها ما انت اذا عدا هقل ويبسايا ذا فيري اما قريشك ويبسايا كيس اخري مركا ويحي عدو كوكو سيو كقاضو دقبلون وانا اذا سلام ماه فضلا فيديو قد بيو انتي مركاسي مرام كتوش دون ان شاء الله دولا يراد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.